waxanahay wahdiga dugsiyada. Okay, waxa weeyaan casharkeenii chapter-kii 4 ee fasalka 4 ee dugsiyada salaama ee elementary-ga ee xisaabta. Hore waxaynu soo aragnay chapter-kii 5aad inagu xagga dambe kaga nimid. Chapter-kii 5aad hadii aan idin xasuusiyo waxa uu ka koobnaa data and probability. Therefore, waxaynu soo baranay sida xogta loo akhriyo ama xogta ururinta sida loo ururiyo data collection. Waxa kale inuu soo baranay sida loogu muujiyo table-ka ama tusaha. Chapter-keena hore intaas ayuu ka koobnaa, xog ururinta, sida loo akhriyo iyo sida loogu muujiyo tusaha. Chapter-keenan maanta oo ah chapter-kii 4aad wuxuu ku saabsan yahay cabirada measurement. Cabirada ayuu ku saabsan yahay. Weliba qaybtiisa koowaad waxay noqonaysaa waa lesson 3, maadaama maalinta hore qayb kale ka aragnay. Wuxuu noqonayaa waa length-kii ama dherer-kii weeyaan. Dherer-kii. Haddaba dherer-ku maxaa lagu cabiraa dherer-ka? Habka cabirada caalamiga ah ee dherer-ku waxaynu leenahay ama metric system-ku waa 4 halbeeg, 4 halbeeg oo ah kilometer, meter, centimeter iyo millimeter marka dhererka la cabirayo. Haddaba 4 halbeeg ee kilometerka, meterka, centimeterka iyo millimeterka ee lagu cabiro dhererku ama international metric system-ka waxa weeye waa la isku bedeli karaa, midba midba lagu bedeli karaa waaye. Bal haddaba aynu casharkeenna aan bilaabana casharkeenna maanta ee maadada xisaabta ee fasalada 4aad ee Salaama Schools, isla markaana waa chapter 4 lesson 3. Chapter 4 oo maxay? Measurement, cabirada. Measurement, cabirada. Lesson 3, casharka 3aad waa length, waa dhererka weeye, dhererka. Marka waxaan leenahay the length, dhererka. Is measuring waxa lagu cabira in kilometer, meter and centimeter ayaa lagu cabira, waana habka caalamiga ah ee metric system-ka, international metric system. Waa 4 halbeeg ayaa lagu cabira. 4 halbeeg oo maxay ah? Kilometerkii, meterkii, centimeterkii iyo millimeter. Haddaba waxaan leenahay often badana it's important, waa muhiim to measure length, in la cabiro dhererka. Observe waxaad balu fiirsataa hadda ee ruler, mastarada. In badan baynu aragnay mastarada, mastarada waxaa ku qorqoran tirooyin ku calaamadsan millimeter iyo centimeter-iyo ayaad ku arkaysaa. Marka aan see the number of centimeter, marka bal hadda arag tirooyinka centimeter-ka ah, it is equal to, waxay la mid tahay, observe adigoo u fiirsada the metric stick, usha meterka ee iyaduna ay tirooyinka ku qoran yihiin. How long is it? Waa intee dhererkeedu? How long is it? Waa intee dhererkeedu? Think of, bal hadda ka fikir a place, meel 1 kilometer away from your school, iskuulkaaga ka durugsan 1 kilometer ama 1 kilometer iskuulkaaga u jirta waaye. Haddaba siday isu leegyihiin, halkan ayaa muhiim ah saddexdan inaad barato. Kunka mitir waxa uu leegyahay 1 kilometer, boqolka centimeter waxa uu leegyahay 1 mitir, tobanka millimeter waxa uu leegyahay 1 centimeter. 1000 meter equal 1 kilometer. 100 centimeter equal to 1 meter. 10 millimeter
equal 1 centimeter. Maadaama aynu qiyaasta hadaba haysano, waxa muhiim ah inaynu qaadano sida la isugu bedelo. Convert meters to kilometer. Convert millimeter to centimeter. Convert meter to centimeter. Si la isugu bedelo. Waaye, tusaalooyinka inagoo qaadan doona waa kuwa halkan dhow yaalla. Waaye, example iski. Waa tusaalooyinkii. Convert waxaad u bedeshaa balagu 4000 meter 4000 meter to kilometer. Halkan maxay inooga muuqday 1000 meter baynu leeka maxay 1 kilometer 4000 ee meterna imiso kilometer ayay leekanaya. Dabcan maadaama 1000 1 kilometer leegihay 2000 ee meterna waa 2 kilometer 3000 ee meterna waa 3 kilometer 4000 ee meterna waa 4 kilometer. Therefore maxaa la sameynaya hadii aad meter ba haysato oo kilometer u bedel lagu yiraahdo divide by 1000 u qaybi tirada 1000 divide by 1000 u qaybi tirada 1000 waa tusaale koowaad. Convert 4000 meter to kilometer u bedel 4000 oo meter kilometer. Hadaba si aynu ugu bedelno waxaan naqaanaa maadaama 1000 meter equal 1 kilometer uu leeg yahay 1000 meter 1 kilometer 4000 waxay leekanayaan far by 1000 uu qayb 4000 meter far by 1000 meter. Dabcan meter ka meter isku jar eberada iyo eberada isku jar 4 halu qaybina waa 4. Dabcan marka kilometer raaci waayo 4 times 1 kilometer 4 kilometer waa loo qaybinayaa. Hadiiba lagu siiyo meter oo lagu yiraahdo kilometer u bedel divide by 1000 divide by 1000 hadii kilometer lagu siiyana oo meter laga doonayna times 1000 waxa lagu dhufanaya maxay kumba lagu dhufanaya oo meter loo bedelay. Way tusaaleheena kale ee labaad convert waxaad u bedeshaa convert waxaad u bedeshaa 250 mm 250 mm to centimeter centimeter u bedel. Way waxaynu naqaanay oo halkan inoogu qoraa 10 mm ba inay 1 centimeter u dhigmaan. Hadaba 250 mm-na imisa centimeter bay noqonayaan? Iyadana dabcan waxa weeye divide by 10 mm. Hadii lagu siiyo mm oo lagu yiraahdo centimeter ka dhig markasta waxaad u qaybisaa 10 u qaybi waa kan. Waaye in furfurayadana solution keed 10 mm equal 1 centimeter. Therefore maadaama centimeter la iniga doonayo 250 mm ku wuxuu la mid yahay 250 mm divide by 10 ki aynu u qaybino 10 mm si aynu u helo maxay centimeteradii marka. Therefore millimeter iyo millimeter waa la isu jaray. Waxa kale oo la isu jaraya eberka iyo eberka walaakaad eberka iyo eberka la isu jaray 25 divide by 1 waa 25. Therefore 25 times 1 centimeter 25 centimeter 25 centimeter waa taasina wacaynkaas oo hadii millimeter ba lagu siiyo oo centimeter lagu leeyahay u bedel markasta u qaybi 10 millimeter markasta u qaybi 10. Tii horna maxay ahayd? Hadii meter lagu siiyo oo kilometer ba lagu leeyahay u bedel markasta u qaybi 1000 tana waa markasta u qaybi 10. Tusaalaha saddexaad waxa weeye convert waxaad u bedeshaa 65 meter 56 meter to centimeter. Therefore centimeter with the belly waxaynu naqaanaa 100 centimeter in uu la mid yahay 1 meter. Hadaba 56 kilometerna maxay la mid noqonaya? Tani waxa la sameynayaa waa la isku dhufanaya multiply waa la isku dhufanaya. Hadii meter ba lagu siiyo oo centimeter lagu yiraahdo u bedel markasta ku dhufo 100 markasta ku dhufo 100 waaye halkii meter ayaa leeg 100 centimeter. Therefore marka waxaynu leenahay 65 maadaama aynu haysanay 65 meter imisa centimeter bay la mid noqonaya? Waa 65 oo aynu ku dhufano times 100 centimeter
therefore 65 times 100 was 6500 6500 centimeter waxa soo baxayaan 6000 iyo 500 oo centimeter way waxa filayay bakay la fahmay sida la isugu bedelay hadii mitirba lagu siiyo oo kilometer lagu dhahdo u bedel markasta waxaad ku dhufaa waxaad u qaybinaysaa maxay kun hadii millimeter lagu siiyo oo lagu dhahdo centimeter u bedelna markasta waxaad millimeterki u qaybinaysaa 10 hadii mitir lagu siiyo oo lagu dhahdo u bedel centimeterna markasta waxaad ku dhufanaysaa mitirka 100 baad ku dhufanaysaa 100 maadaama 1 mitir uu leegihay 100 centimeter 100 centimeter way aadaydu ma hadsantiin guntiye gabagabadii arday hadii la fahmay waxa la doonayaa in laga shaqeeyo oo sida aan isugu soo bedelay adiguna aad kooni isugu bedesho exercise ku waa halkan noogu qoran ka ugu horeeyay waxa lagu yiri convert u bedel 5000 meter shan kun oo meter waxaad u bedeshaa 2 kilometer kilometer u bedel way convert u bedel 300 millimeter 300 millimeter 2 centimeter wixaynu lahayn iyo qodobadiinu adeegsanaynay inaad fahantay ma umaleynay number 3 convert u bedel 45 meter shan iyo 40 meter maxaa laga dhigayaa 2 centimeter imisa centimeter ka noqonayaan shan iyo 40 meter imisa centimeter ka noqonayaan tii kowaadna 5 kilometer imisa kilometer ka noqonayaan talabaad 300 millimeter imisa ayuu centimeter ka noqonayaa hadaba adigoo adeegsanaya formuladan iyo sida isugu dhigmaa guntiye gabagabadii waxa la doonayaa formulada isticmaasho 1 kilometer equal 1000 meter 1 meter equal 100 centimeter 1 centimeter equal 10 millimeter formulada adigoo ka dibaaqaya waa inaad saad saalaha oo kale adiguna aad uga shaqaysaa exercise-ka oo maxaad ka faa'iideysanaysaa hadii lagu siiyaba mitiro oo lagu yiraahdo u bedel kilometer markasta u qaybi kun markasta u qaybi kun hadii lagu siiyo millimeter oo lagu yiraahdo u bedel centimeter markasta u qaybi 10 markasta 10 u qaybi hadii lagu siiyo mitiro oo lagu yiraahdo centimeter u bedelna markasta ku dhufo multiply by 100 waa shan iyo 60 kilometer centimeter u bedel marka lagu yiraahdo shan iyo 60 meter imisa centimeter bay noqonayaan waa inay ka sii badataa marka maadaama halkii meter baa 100 yahay shan iyo 60 kiina imisa noqonayaan shan iyo 60 ku dhufo maxay 100 ama 65 ku dhufo 100 therefore waxay noqonaysaa 6500 centimeter conclusion ki ama gabagabadii waxay leenahay maadaama casharkeenu maanta ku saabsanaa cabirada dhererka measurement lingiska ku saabsanaa habka cabirada caalamigaana aynu niri metric system kale international metric system ku waa afar halbeeg afarta halbeeg waxay kala hayaa kilometer meter centimeter iyo millimeter afartina sida la isugu bedelayo aynu tusaalayaal ka qaadanay oo aynu niri ka ugu badani waa kilometerki ka ku xiga metrki ka ku sii xiga centimeter ka ugu yarna millimeter waxaanu niri halka kilometer 1 kilometer is equal to 1000 meter 1 meter is equal to 100 centimeter and 1 centimeter is equal to 10 millimeter qaabka la isugu bedelayna waxaanu niri hadii meter haba lagu siiyo oo lagu dhahdo u bedel kilometer markasta u qaybi 1000 divided by 1000 way hadii lagu siiyo millimeter oo lagu dhahdo u bedel centimeterna markasta u qaybi 10 toban u qaybi divided by 10 way hadii lagu siiyo mitir oo lagu dhahdo centimeter ka dhigna markasta ku dhufo 100 multiply by 100 way halkan waxay lagu qoran marka hadaba way ku soo gabagabeynay arday hadii la fahmay tusaalayaalka iyo casharka hadii aad fahanteen try idinkuna isku daya inaad halbeegyada halka ku qoran u bedeshaan kuwa kale halbeegyada ah
waxa lagu siiyay togoraysa 5000 oo mitir waxaad u bedeshaa kilometer talabaad convert 300 millimeter to centimeter way ta saddexaad 45 mitir waxaad u bedeshaa to centimeter aad iyo aad badan centimeter